هذا نينو وا عشر كا تضبعد وا لسون سبن وا لسون سبن لسون سبن محو كارلا مركا هاد تو ايو كارلا يا هاد تو لسون سبن محو كارلا هاد تو ايو كارلا يا اوكي مركا هاد تو قاب كيلو استعمال يا هل كان ينكو اركي دونا ان شاء الله definition قيحتان definition محاو يا قيحتان محال كو قيحا هاد تو شو سوحي كتو سنيسا the compulsion of basti وح انا قابط اي واجب هذي اما compulsory اي كو هذي of basti وقت لصغداف or that waxaa loo isticmaalaa it was compulsory inay qasab kugu ahday to do the work in basti markaan have to aan soo qaadanaynay waxay ahayd wax inaad qabato ee waajib ay kugu tahay xilligaas aad taaganta had to na waa bilcaksi macna meesha present aan ka isticmaalaynaa basti laga dhigaa waqti la soo dhaafay marka had to waxaa leenahay shows waxay ku tusinaysaa the compulsion wax oo compulsory ah inaad qabato of basti xilli soo dhaafay ay ahayd macna or dad am waxay tahay it was compulsory ina ay waxay qasab ay kugu aaday to do ina qabta dabaak shaqada in the past marka markan soo koobno waxa leenahay had to waxa loo isticmaalaa wax ina qabato ay qasab ay ahayd ama waajib ay ahayd xilli la soo dhaafay okay example maana example of intan u gudo gelin kor waxa jira qaacido loo adeegsanay qaacidada marka maxay tahay waxa keenay subject plus waxa ku direysa had to plus waxa ku direysa verb past plus subject plus had to plus verb past plus object ayaa ku direysa sidaas ayaa sameeyneysa okay qaacidada markaan halkaas ugu gudubna waxaa leenahay affirmative waa hadalka caadiga oo su'aalna aan ahayn diidmana aan ahayn oo caadiya tusaalaha uu koowaad marka muxuu noqonaa she had to became a doctor she had to became waxaa qasab ku ahay inay noqoto a doctor dhaqtar xilli la soo dhaafwa it means waxaa loola jeedaa it was compulsory for her waxaa qasab ku ahay to become a doctor inay dhaqtar noqoto kow tusaalaha labaad maxaa waaye meaning to it was compulsory for her to became a doctor so she became macnaha mar waxaa waajib ku ah inay qabato waxaan laakiin inaynu qabatay iyo inayna qaban macnaha meesha lagu macdeen marna waa qasabay ku aheeday waana qabatay macnaha compulsory ku aheeday waana qabatay marka labada macnaba way yeelan kartaa waa markaa dhahno she had to become a doctor meaning one macnaha koowaad maxaa leena it was compulsory for her waxaa qasab ku ahay compulsory qasab for her ayada to became inay noqoto doctor dhaqtar meaning two ama macnaha labaadna it was compulsory for her waxaa qasab ku ahay inay noqoto to became macnaha a doctor dhaqtar so sidaa darteed she became wayna noqotay sidaa waay okay tusaale ku xiga macalin my friend saaxiibkay had to visit australia had to visit waxay ahayd inuu booqdo erayga visit maxaa waa booqasho inuu booqdo australia inuu booqdo ayaa qasab ku ahayd his wife xaaskiisana had to deliver a child waxay ahayd inay u dhasho macnaha cunug marka deliver waa dhalid I had to concentrate on waxaa qasab igu ahay inaan xoogga saaro my study waxbarashadeyda I had to concentrate on waa xoog saarid concentrate on waxay ahayd inaan xoogga saaro marka my study waxbarashadeyda the child cunuga had to belay hooki waxaa qasab ku ahay inuu gembiyo macnaha belay hooki waa gembin inuu gembiyo oona imaa marka qaybtan waa qaybtii affirmativeka qaybtan xigta waxaa uga hadlaynaa negative ama qaabka diidmada loo sameynayo waxaa leenaa marka she had not to change the lock ee macnaha waxaa qasab ku ahayd inayna bedelin looga qunfulka macnaha she ayada sidoo kale did not have to change the lock waa isla macno marka had not change ama did not have to change labada tusaaleba old usage iyo new usage waa isticmaal hore iyo isticmaal dambe macno oo cusub okay tusaalaha saddexaad maxaa leenaa I had not to shift my luggage there I had not to shift waxaa waajib ugu ah inaanan qaadin my luggage boorsadeyda dee halkaas aanan u qaadin macnaha ama aanan u rarin shifti waa rarin the teacher macalinka had not to explain waxaa waajib ku ah inuu na sharaxin the thing sheeyaasha in detail maxaa waaye si oo faahfaahsan macnaha in detail maxaa waaye si faahfaahsan okay tusaalaha kale ku xiga you adiga had not to bring the newspaper waxaa waajib ku ah inaadan keenin newspaperka okay qaybtan marka waa negativekii uga dhammaanayna qaybta ku xigta oo tan ah waxa ay noqonaysaa interrogativekii interrogative waa su-aashii marka rabta inaad sameyso waxaa leenaa had you waajib may kugu ahayd to watch this movie inaad filinkan daawato ama did you have to watch this movie marka waa old usage iyo new usage ayaa loo kala isticmaalaya tusaalaha ku xiga maxaa leenaa she macnaha had she ayada not to consult the doctor waajib may ku ahayd macnaha inayna la tashan the doctor dhaktarka consult waa la tashasho the doctor dhaktarka waay sababtay hada jaldi cunuga to play the piano ay waajib ugu ahayd inuu ciyaaro biyaano okay where halkee had she to have had dinner intay aheeday ama halkee waajib ayada inay ka cunto qadadeeda marka halkaana waa qaybtii negativeka iyo interrogativeka ayaan waadleyna qaybtan ku xigto waa allaad waxaa lagu kala saarayaa waxyaabihii isaga kaa darsoomi lahaa
marka they have to play cricket marka dhan waa present completion they had to play cricket marka isticmaalana waa cashirkan iyo cashirkii hore ayaa lagu kala saaray qaabkii ku galmay farqiga u dhaxay okay marka they have to play cricket marka dhan waa present completion waa waxa da qasaba they have to play cricket marka dhan waa past completion okay qaybta ku xigta waa exercise adiga laga rabaa inaad soo shaqeyso waxa lagu dhahay change beddel these sentences jumladahan into negative and interrogative forms u beddel okay tusaalaha ku xigta my friend had to build a house waxay ahayd inuu guri dhiso okay tusaalaha ku xigta she ayada had to buy waxa ay ahayd inay gadato a new car gaari cusub they ayaga had to win the culprit macnaha had to find waxay ahayd inay helaan the culprit maxaa waaye maxaa la dhahay dembiilaha the people dadkana had to try their best waxay ahayd inay isku dayaan their best try waa isku day their bestna intay karaankooda ama tabarto intay awoodaan isku dayaan India had to win waxay ahayd inay ku guursato inay ku guuleysato this match ciyaartan ama kulankan you adiga had to remain patient waxay ahayd inaad dulqaadato macnaha remain patient maxaa waaye dulqaad inaad samayso the government dowladdana had to relieve waa inay muujisay ahayd fact maxaa waaye xaqiiqda marka qaybtan exercise-ka halkaas ayaan ayadana uga gudbaynaa cashirkiina halkaas ayuu ku eegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh